بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل من أكسن داود يال كسر دواذا برنامج جارة أما ورئيس جارة أو مانتا مرتي النوجية هاي بروفيسور محمد أحمد سيد أو طبعا أه مواد سوماليات أنا أهنا أقويها سوماليات بروفيسور كو ومشرح وترتمي دونا حلك حل دبانمو متكم إذا كراستا أقل كسرة برلمان كا جمهوريه فدرالكا سوماليا waxa aynu weydiin doonaa su'aalo doora oo aanu aragnay inay muhiim tahay in la hor dhigo qaar musharaxiinta u tartami doona xilka madaxtinimo nooc dooniba ha ahaado haday noqon lahayd aqalka sare aqalka golaha shacabka iyo maaragtay wixii ka sareeyaba waxaan maanta nasiib u yeelanay in aan la kulanno professor maxamed axmed sayid oo dabcan u tartami doona san sheegayba mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Professor, waxaan ku soo dhaweynayaa marka hore. Soo dhaw. Ahlan wasahlan. Way, bal aynu abaaro dabcan qofka siyaasiga marka la wareysanayo ee bulshada uu la hadlayo, waxa muhiim ah in fahan guud laga qaato qofkaasi qofka uu yahay. Haddii dhowr daqiiqo aad noogu soo koobto أحمد محمد سي محمد أحمد سيد قف كوياي سولو أحد بعض المعصن تاي إنه معه طبعا وصل شيكتي ومحمد أحمد سيد أحبر شدة إذا نروح عن كسوقة تي دوكسي قدها يو دوكسي قصرة يا جامعة دا عن كسوقة أزر جامعة أزر شريف مصر كطالة قاهرة قاهرة كدب وحنا هذا كسومالي هذا وقح حي كان ما شاء الله إنجليزكا، هلك أنا حكيت سمي لابد دبلوم، وميد مارجمنت هاي ميد إدوكيشن تيجي إنتريرينا، كده حكيت سمي ماستر، وشريعة الإسلام كا، قارهان وحكى قاري وها دورك أي كلية فوق هذا هي سياسيين تو هرمرين تشريعة الإسلام كا، أنت يعني يو كي جوجي waxaan ahaa mudiirka markaska weyn ee Liverpool ku yaala taasna waxaan ka soo shaqeynay 17 sano halkaas waxaan ku liwaabal mar LC abaalmarin ku saabsan waxa la dhaho heroes and heroes on yaani waxa la dhaha danjiraha dahsoon miyaal dhaha ama qarsoon aan la arkayn kadib waxaan aasaasay hay'ad la dhaho Human Development Consent for Horn of Africa oo waxyaalo badan Soomaaliya ka qabatay guud ahaan iyo geeska Afrika ba waxbarashada biyaha caafimaadka isbitaalka badan oo Soomaaliya ka mid ah gobolada Soomaaliya waxaan ka qalabaynay ilaa 8 ceel waan qodnay hay'adnaas hay'adas aan waasaasay aan founder ka ahaa marka kadib waxaan imid Soomaaliya kadib waxaan lahaa la taliyaha arrimaha sharciyada wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya gaar ahaan waxaan kalin tali jiray qaybta sharciyada marka sharciyada dawladda hoose oo la dhaho local government law 116 ayaan anu develop gareeyay markii dambena waxa loo bixiyay sharciga habraaca hanaanka sharciyada dawladda hoose hadda wuxuu ku jiraa pipeline-ka in golaha wasiirada la mariyo kadibna la mariyo baarlamaanka si loo sharciyeeyo. Aad baad mahadsan tahay. Aan dib ugu yar noqonahay hay'adaasi aad founder-ka ka ahayd oo jeegtay inay development ballaaran ay ka sameyso Soomaali gudaheeda. Meelaha ugu badan ee ceelasha iyo maaragtay horumarinta aad ka sameyseen xagga ka mid ah? Waa runtii yaani annaga focus-kana wuxuu ahaa Soomaaliya guud ahaan. Meelaha shabeelada hoose waxaan aad uga qabanay jubada dhexe waxaan ka qabanay jubada hoose gobolka bak bay iyo bakool labada waan ka qornay hadda meesha tiye kloodo ceel baan ka qornay xudur meel agteeda waan ka qornay meel la dhaho ufurow waqti abaarihii raashinka ugu badan baan ku qabanay muxuu ahaa muqdisho sidoo kale xarun waxay ahayd feeding center yaani muqdisho kulahayn waxaan ka qodnay gobollada kale waxaan tusaale ahaan gobolka Sool oo kale waxaan ka qodnay
وها قبل كا ديان كصومالي ده قرحي أستجنا وحنا كقضني وحنا كسميني مركا ساسي وبناين كسمائي أنا علبان مع يعني قضني هذا أنا كسمائي جود هذا أنا ما أصنت هاي منا بروفيسور وإيمان بالأخير ما هي صدق طبعا نن صدمو قطع باقرون كيسا ويدي ودم السياسة ضد الصومال إذا أذ ودحش ريب هذا هيد للتلية صارنا كاها مارك تي قار كم بذا وسارد الصومالي قارهان وسارد داريمه جوده صدا شكت بلانو إيمان إنه سياسة ضد وضد الصومالية حقي هذا مريسا وحنوبنا هاي وضد قدورش ويسد يارنا يا خلافات بس كتشرشرة محارت كوي رق علينا يان بنكيل لوش هاي استبي كلاته الصومالي بحد ما بدأ إنه أصعدت بنك دورش هذا ويجران عقبوين وحنا جرى على الطبيعي إن عقبوين مرحلة الصومالية وكل مركز لوفيري أي دعان هاي الضل كانوا حكسوا كمان أي ضيال سكية ضل كانوا حاكوا عن سب فدرالك وهن ضد كوري وقن فدرالك نسيس بقدون كمال كسب هذا ماله لجه رجليه عقبوين بوطا تشالنجز بدن بوله يعني هذا ولا رتب مريكان كا وحيالها ديبك هذا كتير يعني قيب كمية وفدراليزم كا ayadoo ognahay mareenka inuu yahay dimuqraadiyada adduunka ugu amiiqsan oo ugu hormarsan ee hadana saay tahay xagasha yaad arkaysa ya iska jira marka hadda dalku maadaama la magacaabay gudiga doorashooyinka ee lagu dhawaaqay heshiiskii maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka ee Muqdisho ka dhacay iyo Samaroon iyo Amadu Samare wax loo maantay la lagu heshiiyay dalku hadda doorasho u socdaa taymka way dhacaysaa doorashadaasi exactly hadda cidna ma xaqiijin karto sababta waxa waa dib dhac baa ku yimid bilowgeedii hore sababtu waxa ahayd in 2 October prosesyada la bilaabo marka cayimidi la soo cayimay lahaa xubnaha gudiga doorashooyinka ayaa dib u dhacday marka anuu waxaan qiyaasayaa 8 February inayna dhaafeyn saasa yaan umaleynaya waana malahayga وهذا حقيقة أون هاي أنا وهذا أنا هيو مجرت لكن مركان صار ده لأنه قابك وحده هيو دستور كسور ده هيو سيد أي ملحقين وقولي هيو عن تايم كيف أنكو كمان هنا وحاي وأكتر هاي إني دارش إني دافين وعي عبشة جرت مركل فيريو هبك دارش هذا يجودين دارش هذا هذا لما جا عباية ضمبة واحد مودا وده كمعارض بضمبة كرة أصحاب بدن وكل الدوان يرجع مارك تي سياسيين وضمع وكل شيء مارك تي حلكة أي شيء واحد مدع عبشة بدننا يسوى بحيسه ما اللي سوى فتشين كرابة السلة هذا هاي هبك أي دولة أم ما نشكرين يسوى دور شذا إيو ضمع سياسيين تسوى ماليات مارك تي معارضة وحيلتها هاي هرتا معارض ممكن روحي هي معارضكو كلي با ارغومنتيكي سو سمينيا لكن دولتو waxaa laga rabaa in ay mar walba ay bandhigto exactly waxa xaqiiqadu ay tahay hada gudiga doorashada oo isku qabsanayo waxa loo baahan yahay in ay dawladda cadeeyso dadkan background-kooda wax yihiin lana cadeeyo dastuur ahaan sharci muxuu ka qabaa muwaadin Soomaaliyeed haduu ka soo shaqeeyo tusaale ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha ama xafiiska madaxweynaha ما قال كره جودي هذا سوكله شروع ضلكم هيك قبته مديدا يعني ما أقوليهن وحاس أو بعه إن لقيحه أن لا يدين ولغوا فيه وحدانه كالعربته ما جرى هسا وح الله أن وحي بارك الله غرينينه إنه وح عادي هاي وترسبارته وياشو وحاجة شروع ذاك عادي هاي حاجة هبراعة شرعية ذاك عادي هاي دستور هان باجرون كيسو عادي هاي تاسنا وحاله يرى إن رول كده ولد دعيتها إن عادي سعيده المعارضه وحالتها مربو وي ايو وحي اي كود عنين كران حكومة اي كود علي عاي كران اي كود حجيمين كران ويدها يان واوح نورمالا معارضة ادون كود لان واسات صومالي خاصو معا مركا لكن وحالة ربا روح معارض كي انو اولويد اوسيو يبايورتيا مسلحة قيدة وقرانك كدو هادو فاكتها يو فاكتو صوابان لقد حالي دستوريا حرية القول كو واجب dalkuna u baahan yahay
لكن وح عرقلاين ذلك وح مجرى هيسا دي وكان هي معارك نفتي يسألوا كيف وياه هي لو بهاي محايا لي بريبو ماذا حينا نكون كرا أصلا نفتي يسألوا إنه مارتي رود ما بكيسوا عادي هاي وضروري علاتها وي مرك ولي معارك واسيق إلينا يعني وحبا أمه غصي شيء يعني تولد دينا ورك هذا وعد يسوي حاتري ودن كدورش وهذا يعني gudiga doorashada lama gacaabay waa ma aragtay la hawl galiyay xalay wadankan doorasho socda hadii dawladdi ay doorasho wajahday ama ay doorasho jidkeedii aaday mucaaradkina wali ay tabashooyin qabaan ama ay wali hadal xaqooda ka imaanayo ma islaadahay doorasho lagu mideysan yahay oo saxa ayaa iman karta waxa la tahay marka u dambeysa waa la wada hadlay Soomaalidu way isjiidataa marka hore marka dambana way wada hadashaa dhabta iman marka dhabtaana laga hadli doona iyo xaqiiqada time la wada hadal ma laysta marka time ku aad buu yaryahay kulleyna factors ka saameynaya doorashada kamid ay geed socodkeeda oo time scale ka aad buu yaryahay waxa loo baahan yahay aan isla tahay xaqqa xukuumadu inay very sensitive ahaato xigmad iyo wisdom ay ku dhaqanto ay qanciso umada Soomaaliyeed qanciisana muxuu ahaa mucaaradka oo ay soo bandhigto ayada nafteeda waxa factiska oo xaqiiqada ah oo mowqifkeeda dhabta uu cad yahay dastuurku wuxuu ka qabo cad yahay la hawl galiyo la tafciiriyo muxuu ahaa gudiyada time scale loo sameeyo oo la dhaho time scale-kiina waa intaas muddo inta koowaad waxa isku soo fuliya oo wuxuu kala cad yahay laakiin hadii la isjijiido oo maaratay la isjalaafeyn hayo waxay ka go'an tahay qaranka iyo geed socodka dawladnimo hayalay waa dastuuri in doorashada ay dhacdo aad baan maasan tahay professor maxamed ahmed sayid isagu kamid ma yahay asxaabta mucaaradka mise waa figure siyaasi oo goonidiisu madax banaa anigu asal ahaan waxaan ahay yaani si professional ah mucaaradna ma ahayn xukuumadana ma ahayn waxaan jaamacadda umadaan macallinka ah marka macallinkuna wuxuu danayaa ardayga fahamsiintiisa iyo magaranaysa iyo maslaxada umada Soomaaliyeed aniga shanti sano u dambeysay waxaan ku shaqeynayay marna legal consultative ayaan ahaa marna saan ishee hay'adaas ka shaqeynayay markii horean muxuu ahaa jaaliyadaha hawlaheeda aniga ugu mashquulsanaa UK marka siyaasad hore uma gelin waa markii koobaad oo siyaaso aan albaabkeeda garaacayo marka labada midna mi xukuumadana xukuumada lagu ma tirinayo mucaaradna mi laakiin aniga waxaan aaminsanahay mucaaradka wixii khaldan waan sheegaa wixii khaldan oo la hubo oo constructive waxa jira la dhaho naqdul banaa carabi loo yiraahdo inaad naqdisid si oo dhisma naqdi wax lagu dhisaayo naqdi dhismeed in ruuxu shijaac u lahaado waxa khaldan cid ka sabahaate in loo sheegi karo xukuumadda ra'iisul wasaaraha loo sheegi karo madaxweena loo sheegi karo laga hadli karo waana wax dastuuri ah ma aha wax ruuxu waa xaqa muwaadinku leeyahay weeye laakiin isla mar ahaanta xaqaas waxaa ku laadhan inuu ahaado sheyga xaqiiqo inaan cid laga been sheegin in aana damage unuu imanaynin qarannimadka taa macnaheedu waxa weeye in loo daneeyo muwaadinka Soomaaliyeed maslaxada qaranka dalka diinta iyo maslaxada umada marka taas baan dheeraa way ma ku qorsheysan tahay mustaqbalka in asxaabtan kala duwan ee Soomaaliya ee isgarab yaacaysa oo dabcan ayaan u maleynay aad u fara badan yihiin inkastoo si sharci ah wali aan loo ansixin laakiin waxaa jira asxaab badan oo ku meel gaara oo shahaado ku meel gaarnimo ka haysta gudigii doorashada ee maaragtay heer qaran in mustaqbalka ma ku qorsheysan tahay inaad asxaabta kala duwan aad mid qayb ka noqoto ama adiguba aad xisbi cusub oo kale la timaado horta definitely aanu xisbi cusub la imaan doono maxay yeelay hadda ahzaab Soomaali aad ay u badan yihiin laakiin way dhici kartaa mustaqbalka inaan xisbi kamid noqdo laakiin ilaa hadda ma go'aamin ma qarinin sababtoo ah axsaabta Soomaalida hadda ma cadda structure-rooda mabaadi'dooda
دستوركو قاربلا ويقورين ويقورين لكن ولي دستوركا لسامعيسي براكتسكا وحباو دحين دونا قاربلا نيسو أبروجيريو ومارتي دون هاينا نحزابتو أصوغ الويجران لكن إلا حدا منا مانا كوغالاني قوان مانا قادن وحانو قادن نحاوي هورتا إلا حدا حزبي وحكومة دان هاده حزبي دمايستر الشروضها مجرو maxay leey waxa la iska raba 12000 oo member oo taageerayaala oo bixiya membershipka oo information code kaamil ah lahayo ayaa la rabaa in ay la qoro 12 gobol ay ka jiraan 12 gobol wayna ka jiraan 12 gobol oo 18 ka gobol ee Soomaali ahaan jirtay waa inuu xisbigu oo yaan 12 ka mid oo xafiisa ku leeyahay 12000 oo xubnoodna ka joogan gobolada Soomaaliya taa macnaheedu waxa weeye hal gobol iyo laba gobol iyo saddex iyo afar iyo shan xisbi ma joogi karaayo xisbigu waa inuu qaran Soomaaliyeed matala kuna baaha gobolada Soomaaliya waa shuruudaha ugu adag oo xisaab Soomaaliyeed hadda jira inay buuxin kareen waxa yar baa ka buuxin doona waxaan qiyaasay in badan ay ka mid inay isu tagtagi doonaan marka ay isu tagtagaan inay xisaabtu marka soo bixi doonto ay ballaaranayaan xaqiiqadan soo baxayso qaabka ay u dhaqmayaan iyo mabaadiidooda iyo sida ay u hufan yihiin ugu hufan yihiin ma garanaysa waxan Soomaalidu ay isku haysato muwaadinimadkooda sida sovereignty dalka ay u walaalinayaan leadershipka dadka hoggaaminaysa yihiin waxyaalahaas markay cadaadaan baan maleeyaa dad baan inay kala dooran doonaan marka ana waqtigaas aan sugayaa waad mahadsan tahay aanu imaanna bal arrimaha baarlamaanka gaar ahaan golaha odayaasha ama aqalka sare طبعا waxaad ka mid tahay musharaxiinta sanadkan inay ka qayb galaan kuraastaasi aqalka sare damac kaga jiro waanu iman doonaa adiga iyo damacaaga iyo waxyaabaha kugu dhaliyay iyo maaragtay waxaad ka yiksanayso aqalka sare marka si guud la yiraado waxyaabaha shaqooyinkiisa uu kaga duwan yahay aqalka maaragtay golaha shacabka ku yahay wuxuu kaga duwan yahay waxana way iska waafaqsan yihiin waxana way kala duwan yihiin waxa ay ku kala duwan yihiin waxa kamid aha marka koowaad ba aqalka sare waa aqalka matala dawladaha hoose maxaa la yiraahdo dawladaha membarka ah member state dalkan goboladeeda ha dawlad goboladeeda dalkan hadda waa federal iyo member state dawlad goboladeeda iyo dawladda dhexe aqalka sare wuxuu matala dawladaha hoose matala maxaa la yiraahdo dawladda maamul goboladeeda matala أهم تلا حدا مرحلة أن أكون جرو ضلكو وحو هذا يا دور شد ضبان دور شد دايركت أهم هذا هيو وين من وين فوضى تام عن هذا حوي دور أن أقل هذا وح كينا هي استيتك دورنا هي أمستريشن استيتك سامي أمريكا كوي على كرا وحيال الدستور يا هو oo jiraan oo way jiraan oo la rabo in la raaco laakiin state ka saameyn hadda ku leh marxaladan aan marayno marka waxay kala duwanaanayaan marka state ku matala aqalka sare waxa la rabaa marka in state ka dhisan oo capacity building waxyaalo badan waxay ka midaysan yihiin xagga sharci dejinta inay sharciga markii dastuurka la bedelay oo kale sharciga hadda geed socodkiisa ay ka midaysan yihiin waa qasab waxaan leeyahay dastuurka hadda qabyada ah oo socda labadoo muxuu ahaa rool bay ku leeyihiin haddii markuu dhamaado la rabo in la bedelo rool bay ka yeelanayaan way isla leeyihiin waxay isla leeyihiin madaxweynaha doorashadiisa waxay isla leeyihiin ma garanaysaa waxa la dhaho guddiyada madaxa banaan guddiyada waxaa jira madaxa banaan oo muhiim dalka waa oo tiirar waxyaalo ku dhisan yahay dalku kamida sida guddiga adeega garsoorka guddiga doorashooyinka guddiga xuduudaha guddiga xalinta khilaafaadka guddiyadaas madaxa banaan ayuu ma garanaysaa aqalka sare ayuu wax ka dhisaa waana isla wadaagaan oo aqalka sare iyo aqalka hoose labada ta arrimaha way isla qabtaan marka arrimaha noocaas oo badan bay isla qabtaan sharciyada way isla qabtaan oo sharciga ama curintiisa ahaato ama wax ka bedelkiisa ahaato ama diidmadiisa noqoto sharci hadii la diidayo rejectiga way ku sameyn karaan sharci jireen inay wax ka bedelaan
way ku sameyn karaan oo farageliyaan qodobba la soo qarin dhahan qodobadan maya oo way diidi karaan arimo badan oo saas ah ayay isla wadaagaan marka la soo duubo fahan rasmi ah ka haysta shaqooyinka aqalka sare ay maartay waxay golaha shacabka la wadaagaan iyo waxay gaar u leeyihiin islaah aad uma santahay aanu nimaadno adiga iyo waxa kugu dhaliyay in aad xubin ka mid noqoto gudiga aan idhaahdo golaha aqalka sare ee baarlamaanka waxa kugu dhaliyay horta ani hadda waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay dib u dhismayso waxaan aaminsan oo kale inay dadka Soomaali dhisaya ay yihiin right people dad sax ah dad aqoonteedii leh kartideedii leh hufnaanteedii leh saas aan aaminsanahay isma amaanaya waan la hismeli aniga hadda laakiin Soomaalidu waxay dhahaan nin is amaanay oo riis nuugta ilaahayna quraanka wuxuu ku leeyahay fala tusakku anfusakum wa huwa a'lam يعني روحة طوابا إلهي بأوغي إذنك سامعنينا لكن قالوا أيها وحيدهان وإنك دوين ثقافة إنك عن وضن الدين تين إنا باريس تقدم وتانو حيليه سالي وسلف إسقاد هذه هذا أول إسقادين أو أول إسأمانين عيد كالوكو أمان سمجرتي كلين ما قراتي مركا هذا أمان ما لكن أنا وحانا أمي سنة دل كان إنو ديبو دسمايو أو لو بانيا إن لا دسو geed socod dadka saxda ka qaabtaan hadaan laga qayb qaadanin gaabkaas waxa buuxin cid uma buuxinaysa marka haday buuxiso cid aan u daneeyneen qaranka aan u daneeyneen ummada aan hantidooda iyo amaanadooda aan ilaalinaynin aan isku haynaynin waxa laga yaabaa inay noqoto waxaan fiicnayn arrimaha darteed baan yaan u jeclahay inaan weligeen aan waan jeclaa inaan ummad Soomaaliyeed waxay leedahay oo sax aan ka qayb qaato wax ka dhiso inta tabartaya arrimahaas ay u dhalinayaa inaan iyo baahi weyn oo islaah loo qabo arrimaha serviceka goos dawladdu waa service hadda degmo kasto tagtid serviceki ka muuqdo biyo inay nadiif yihiin in caafimaadka la hagaajiyo waxbarashada in la hagaajiyo in security amniga uu hagaagsan yahay in dadku dimuqraadiyad helayaan in xukunkii la dhaadhiciyo oo tuulooyinka iyo degmooyinka la gaarsiiyo oo dhaqan Soomaali hadda waxa abuurmay culture ah oo ruux walba meeshu joogo asagu uu ka yahay magaraysaa oo magac haysto baran inuu ahaa oo asagu landlord oo kale uu yahay ruux sidii asagu gurigii barbarti wax private oo ruux leeyahay dhaqafadaas hadda jirta hadda arkaysa ma ahana mid maamul goboleeyada iyo kaliya nin kasoo Soomaali oo mas'uul meel la geeyo meeshii la geeyo wuxuu keensan hayaa dad asagu u garanaya ama qaraabadiisa ama fariinkiisa sharciyadu uu duminayaa xuquuq kala muwaadin uu meesha ka eriyaa laga yaabaa wuxuu ku beerayaa muxuu ahaa marka waxa ka imanaya marka future-ka dhibaatooyin badan dalku inuu raagaysanaado oo corruption ku weligiis jiro oo sharciyada aan la dabaqin waxyaalahaas ayaa dhibaatooyin ugu badan taas waay baarlamaanka xubin walba deegaan buu ka yimaadaa sida dabcan maaragtay hadda wax ku socdaan ma aha doorashadii maaragtay codaynta ahayd qof walba oo shacabku cod u raadsanayay qof walba deegaan doorasho uu ka imaanaya deegaan doorashada haddana maaragtay waxa soo xulaya ama maaragtay keenaya ergooyin loogu talagalay gaar ahaan aqalka hadda uu tartamayso waxa soo xulaya baarlamaanada dowlad goboleedyada arinta dowlad goboleedka iyo balqaabkaas ugu xidhan tihiin waanu iman doonaa waxaan rabaa bal inaad la wadaagto daawadayaasha goobta adiga deegaan doorashadaadu ay noqonayso ee aad ka soo gali doonto haddii ilaahayba kuu qadaro golaha aqalka sare ee baarlamaanka insha allah hadda waa kismaayo for the time being waa kismaayo wey jubbaland waay future-ka waxaan jeclahay waxaan kasoo insha allah waxaan rajayn inaan kasoo gali doono jubbada dhexe jilib gara laakiin kulliiba waa Jubaland oo Jubaland way ahaa marka waa Jubaland adiyad way xilbanaanada Jubaland waxa aqalka sare waxa soo dooranaya sida sharciigu yahay ama heshiiska lagu heshiiyay waha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland yaa soo dooranaya xubnaha aqalka sare kuma tali doona dowlad goboleedka Jubaland baarlamaanka dabcan aqalka aan idhaahdo dowlad goboleedkuna mandate baa hadda haystaa oo dadabcan doorashooyinkan hadda socda qayb isagu kama ah baa waxaan ka hadlayaa kan dowlad goboleedku
doorashooyin kana qayb kama horey buumaan dadkiisa u soo qaatay xiriir inta lag baa idin ka dhaxaysa adiga iyo dowlad goboleedkan aad maaragtay ku matali doonto aqalka sare haday noqon lahayd si guud dowlad goboleedka iyo madaxdiisa iyo haday noqon lahayd si gaar ah baarlamaanka la rabo in ay soo saaraan xubnaha aqalka sare ee uga wakiilka noqon doona xiriir waa fiican yahay kolleyba xiriir levels buu leeyahay muxuu ahaa levelskiisa haddaan uma dhahayo meesha ugu sareysa waaye laakiin xiriir fiican baan leenahay xubnaha baarlamaanka iyo maxaa yeelay deegaanka laga garanayaa waxyaalo badan baan ka qabtay humanitarian-kan lagu yaqaanay waxaa lagu yaqaanay inaan macalin bara ahay asalaana deegaanka kasoo jeeda sharciyada qayb ka mid ah waan ka qayb qaatay maxaa yeelay sharciga dastuurka Jubbaland markii la sameeyey dab marbaa review lagu sameynayay review-yada mid ka mid ah hal session waan ka qayb qaatay oo dib bulshada loo weydiinayay wasaaraddan la dhaho howlaha guud ayaada nafteeda muxuu ahaa habraacyo loo sameynayay anaaba qayb baan ka ahaa dee wax badan waan kasoo qabtay Jubbaland jaamacaddan Jubba la dhaho dadkii wax ka aasaasay oo kasoo dhisay ayaan xubnihii ayaan ka mid ahaa oo hadda rool weyn ku leh deegaanka iyo waxbarashadiisa iyo mustaqbalka saan rajaynayno oonan rajaynayno inay noqoto institution ay Soomaali leedahay state kuna leeyahay oo dowr fiican ka qaadata marka waan isleeyahay xiriirku inuuna xumayn ma xumaan isleeyahay way kalsoonida aad ka haysato in xilkan aad u carareyso aad hesho intay la agtahay horta wax loo predict mar waxana waa qayb ruuxna duur tartamo ama uu helaa ama waaya aniga ma dhihi karo ilaa ila aniga I'm the best person ana ah anigaana heli doona ana waan ixtifaalaya ma aha waan tartamayna dimuqraadiyadu saasi ku dhisan tahay waa in la tartamo laakiin rajo weyn baan qabaa rajo weyn baan ka qabaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala rajo weyn baan ka qabaa ummadayda in ay magaranaysaa ay ugu kalsoonaan doonaan markii aan soo bandhigo magaranaysaa ee barnaamijkayga aan doonayo inaan wax ugu qabto waxaan rajaynayaa inay soo dhawayn doonaan kaas waxaan ogaa inay baahi ka jirto marka waa tafaawulaya waxaa la yidhaahdaa xubnaha baarlamaanada labada aqal marka la doorto kursiga ay ku fadhiistaan xarumihii ay ku shaqeynayeen xamar ay tagaan baa ugu dambeynaysa deegaan doorashadoodii iyo dadkii ay xilkan ku mataleen saan ognahay aqalka sarena baa wuxuu matalaa sida adiguba soo sheegtay dowlad goboleedyada golaha shacabkuna waxay matalaan shacabkii iyo sharciyadii matalaan waxaa la sheegaa xubinka golaha shacabkii markuu fili hargeysa taga ugu dambeynaysa maaragtay ama waxaan xaruntii baarlamaanka kan aqalka sarena sidoo kale markuu iyadana fadhiisto inkastoo horey ayna u soo lahayn oo haddoonu nagu cusub yahay hadda 4 sano ay ugu dambeysay ay soo shaqeynayeen aqalkan hadda adigu aad rajaynaysaa inaad qayb ka noqoto haddana waxaa la yiraahdaa untii golaha shacabkunba iyaguna qaateen oo dib uguma laabtaan deegaan doorashooyinkoodii iyo goobihii laga soo doortay oo xilliga doorashada ugu horeysa shacabkii ay codka ka rabeen iyo dadkii maaragtay ku matalayeen siyaasadda dhaqanka noocaasa isleedahay waxbaad ka bedeli kartaa ama waxbaad ka bedeli doontaa oo haddii xilkan ilaahay kugu guuleeyo ood hesho in aad noqoto xubin deegaan doorashadiisii ka dhex muuqda waxna u qabta arrintaasi waa arrin dhacda oo dadku hadda ay u arkaan in xildhibaanadu markii lasoo doorto ay muqdisho yimaadaan inay iska ilaawaan marka anu hadda shacabkaas baa ka mid ahay oo aad aan u ogahayo qaarkood markaan telefoonna u diraa xataa nagama qabtaan mid baan waxaan ku lahaa aniga oo muxuu ahaa bara jaamacadeed ah oo isku filan oon waxba kaa rabin oon shaxaad kaa rabin markaad idii qaban weydo aanad ii matalayso dadkii kale oo caadi ahaa maxaad ku samaysaa waan ku yidhi waan kaftamayna mogta marka uu qosolay wuxuu yidhi wallahi aad baan nalaba aad sheeganayaa marka eeddaas horta way jirtaa waan eed waxaa sababahaya dhibaat dhowr arrimood
ortorinka xilimaankii markii la doorto dad badan buu matala ee jeebkiisuna ma kuusna dad badan baa wuxuu soo doonahay shaxaad iyo waxaas marka wuxuu marka taleefoonada dhan ku qaraya marka dhaqaale ahaan labo waxaan jirin bisayl ayadana xagga shacabka ho ee ruux markii la soo doorto waxa laga rabaa in service ka heshid inuu achievement guula ka keeno muqaanaysa xuquuqdi state ku lahaa oo federaalka ku maqan marka meelahi intii arrimaha la waydiin lahaa waxyaalaha hoose la waydiinaya shaqayge iyo muxuu ahaa wax shakhsi la waydiinaya hadii wax guud la waydiin lahaa waxaa laga yaabaa inay carareen haday carareen inay baxsadeen laakiin hadda waxa waaye xuquuqdii caamka ahaydna ma hirgelayso ayagiina lama arkayo waxaana waa bisay la-aanta bulshada marka waxay u baahan tahay wacyi dheer iyo dadku inay fahmaan wax la dhaho rightiska uu muwaadinku leeyahay oo stateka ku leeyahay iyo dadka u matala stateka iyo dadka u matala xuquuqda uu muwaadinku leeyahay hadduu fahmo marka uu la xisaabtami kara ruuxa siyaasiga oo matala hadduuna isagu fahamsanayn ka kalena dee markaa ma daaneynayo waa bini aadan bini aadanku waxay dhahan soomaalida ilmaha aan ooyin xataa hooyadiis wax ma siiso hadduuna ilmuhu ooyin hooyadu way ilowdaa maxaa lalee caanihi inuu dee gaajisin kale ma hadlaye leene lama garan karo marka taas baa keenaysaan is leeyahay marka aniga waxay la tahay inay tahay thaqaafo xun oo jirta oo u baahan in la bedelo marka inaan qayb ka noqdan waa rajaynayaa bedelitaankeeda aad iyo aad baad u mahadsan tahay professor maxamed axmed sayid guntii iyo gabagabadii waraysigeena ayaynu joognaa waraysigana waxa ugu muhiimsan waa fariinta adiga kaa imanaysa maadaama aad musharax aad u tahay xil muhima oo maaragtay ummadda soomaaliyeed mas-uuliyiinta hogaamin doona sanadka 2022 iyo maaragtay ilaa 2025 aad u tartamayso kaamarada hadda toos ula hadasho fariintaada maaragtay rasmigaana aada la wadaagto bulshada soomaaliyeed ku daawanaysa gaar ahaana bulshada aada maaragtay rabto inaad siyaasadda ku matashay reer Jubbaland maxaad odhan lahayd waxay la tahay fariintayda inay tahay dagaal sokoyaan ka soo baxnay dalkeenna waa soo burburinay innagaana qacmeenna ku burburinay haddana inaa qacmeenna ku dhisi kara waxaana isleahay waxaynu wax ka qaban karaa markii aynu midaysannahay unit aanu midaysannahay inaan nabadda baahino in securityga la hagaajiyo in askarta mushaarkeeda iyo daryeelkooda iyo dhaawacooda la daaweeyo familkooda oo lala socdo kooda dhaawacma in dhakhtar fiican uu helo in mushaar fiican hore waqtigiisa uu helo in midnimadkan ku dadaalo in service dadku ay helaan in dadku ay doortaan cidda munaasabka ku ah marxaladan maxaa yeelay marxaladan waa marxalo laga soo baxay dagaalkii sukeeye waa marxalo ay u baahan tahay in world nabadgelyo ay dhamaato waa marxalo u baahan tahay in Soomaali reunion loo sameeyo kulligood waa marxalada hadda aan isleeyahay aniga loo u baahan in sovereignty-ga qaranimo la ilaaliyo inaan la mid ahaana dowladaha jiiraanka ah aynaan ka hooseynin inaan nalo amar ku taagleyno cid ay noo yeerin qaraarkanaga inaan anagu aan leenahay siyaasadeed oo ahay muwaadin barowr ku ah muwaadinimadkiisa soomaalinimadkiisa islaanimadkiisa iyo diintiisa karaamada soomaaliyeed sharafteeda in la ilaaliyo in la turxaan bixiyo in mid madowga la dhameeyo in dadka equality cadaalad lagu dhaqo in muwaadinku waa asaga oo soomaali ah oo muslim ah oo jubbalaandiis ah inuu shaqadiisa heli karo shaadiisan ku heli karo kartidiisa aan loo soo marin oo dhaqameed inaan loo soo marin siyaasi inuu toos u heli karo arrimahaas ay fariintaydu tahay inaan insha Allah aan inaan la wadaag bulshada waa hagaag daawadayaal kaasi waxa uu ahaa professor maxamed axmed sayid oo ah dabcan musharax senator oo u tartami doona xil ka mid ah xilalka baarlamaanka aqalka sare ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya doorashada inagu soo aadan ee 2022 wuxuu martay inoogu ahaa barnaamijkeena wareysiyada toddobaadka ee SSTV waa u mahadcelinaynaa musharaxa
iyo sida wanaagsan ee uu faahfaahinta uga bixiyay su'aalihii aanu hor dhignay. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono waa Nuur Maxamed oo waraysiga idinla socodsiinayay oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan u mahad celinayaa kameramaanada oo dabcan xagga kaamarada iyo muuqaalkaasi aad u jeedaan inaga hagayay waa Ilka Case ama Sayid Ilka Case iyo dabcan Maxamed Sheikh Xuseen Hadraawi oo iyagana aan si gaar ugu mahad celinayaa professorkana waa u mahad celinayaa. Dabcan waxaan rajaynayaa kulanka kan xiga inaan isugu iman doono isaga oo maaragtay xilka hadda uu tartamayo ku guuleystay oo maaragtay senator ka aqalka sare. Aad baad u mahadsan tahay senator. Tan iyo kulan dambe fiican ilaah.